حسن عباس والدة من حالي قر أي تحي لحساء يبر أوها بينما عدي أولوه كلا مقاني هي قبري أو عدلاء أي أصعد عي بحلا ده ورابا مركو حد على جودي أو بنانك كل رسانة يسوع أو كل الكي كسب بحري جوريجا أو بنانك فراش أنت إلمه أودي قتي إلمه الله ودنا عسكجي في سي قردن بقى لحساء يبرنا جوكتا إنه بحل ورابا لا ده هو مالي ورابي هي وزوكر استاجي cunug yar oo la saddex bilood dhalan oo umul aan dhihi karno ay waraabihi kala baxay gabadhii dareen bay qaaday way soo booday markay soo booday waxay aragtay wax madow oo sii ordaa in ay haday fiirisay cunuga ma joogo halka cunug ayaa u joogaa oo wiil ahaa cunuga kalena wuxuu ahaa gabar yar oo saddex bilood ah markii gabadhii way booday wixii ka daba booday cunugaysa oo fiirisay ma joogo wixii ka daba booday qayli bay ku dhufatay dariskii baa soo baxay wax fiican dad fiican maashi ma joogin ada qabri lagu kala maqnaa marka gabdho hooyar oo laba oo dhihi karna mid ay tahay 15 jir midna adiga aan ku qiyaasi karno 15 jir ayaa ka agdhawaa kuwii baa soo ordeen ayay waa israaceen way ordeen wixii madawaa bay daba galeen marka waxay fiijiyaan ba adiga goor dambe ay raadiyaan ba dadkii kale oo deriska ahaan way soo yaaceen adiga goor dambe ayaa loogu tagay meel asagoo ku cunaya marka waxaa dhacday cunugii inuu dhintay oo qaar ka dambana uu bahalkii ka cunay madaxana miciya xoog leh ay kaga dhaceen marka cunugii sidii uu ku xijaabtay waraabihiina waa baxsaday xalay lix saac bar bay ahayd goor 7 saac ayaan report gareynay booliska raaya location booliskii wayna caawiyeen waxay dhaheen u gudbiya general hospital oo mochari gasifa KWS iyo waxyaalo kale in kula xariirina iyo macluumaadka marka goor 2 saac ayaan soo raadinay qoladan aan tagnay xeerada booliska oo CS kan la kulanay oo CS ka waan caawiyay waa uno soo diray niman oo baal kale macluumaadkan ala qabtaan waa kacna hadana waxaan u tagnay KWS ta KWS naftay hadda wayno imaatay way arkeen meedki wax way ka qorqoreen waxaan ka qabanayna waa in dhahay waa un suweyna insha Allah gabadha saddex bilood bay lalantahay waa gabar saddex bilood bay lalantahay wayna dhimatay durwaaga dilaha KWS hadee waa un sawirteen foomkoodan way buuxsadeen ayaga maan fiirinaa bal waxa hadana ay la soo noqdaan KWS wax akhbaar ay nasiyeen malahan way arkeen way sawirteen wax bay qorqorteen wayna naga tageen cunugii way sawirteen meedki way sawirteen cunuga qaybta dambe ayuu durwaaga ka cunay qaybta dambe uu ka goostay oo xiidankii iyo waxay ka soo jeedaan aan baa qoon diraya bahalkan waa bahal soo waashay bay maalin horo dhan baa meelo badan laga sheegay inay say waxa saatahayna meeshan nafteeda waxa la yahabeenii maalin waa dadku way iska reebaan oo maartaa uu ku dhaxlaran yahay maqribkii uu soo galaa meesha marka waxaan codsan lahaa ciidamada KWS ta inay ay bahalkan ay dadka ka qabtaan.